waxay faahfaahindheeraada kasoo baxayaan qarax saaka aruurtii hore ka dhacay ikis control af gooye oo ah xarun wasaaradda maaliyadda soomaaliya ku leedahay halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa halkaasi ku dhaawacmay in ka badan 90 qof, sidoo uu sheegay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya. dhaawacyada ayaa la sheegay inay gaarayaan in ka badan 90 qof, halka tirada intaa ka badan ay ku geeriyoodeen. guddoomiyaha gobolka banaadir oo goobta qaraxa kadib gaaray warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: waxaa ka dhacay ex control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska ex control af gooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. dhaawacu waa 90 meeyo, sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Number weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn jaamacadda Banaadir. Inna lillah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeena Soomaaliya. dhaawacyadan gaaray 90 qof ayaa la geeyey isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho, waxaana laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya weli faahfaahin ka bixin sababtii qaraxa uu ku dhacay.